طيب بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وداردي ودرسي جيني وشبتر كيني صدحات افن فوركا وحن سوقا دني لبع عشر هوري ما انتو حن بلاونا عشر كيني صدحات ويا عشر ردي نيكول وحن قصو هذا اللي عردي ومحي استاتي تيسكو وها شبتر كيني صدحات قيبه يسين وقصو هذا اللي وحن قصو هذا اللي قيبتي كوذا نكو قادني وحن لحظة يا قيبتي لبادبا Measures of central tendency. Aynu dhig waxa weeyaan cabirada sheega dhexnimada dhaatada. Marka haddii aan ka soo hadlay arday measure of central tendency, maanta waxaan u gudbeynaa asharkeena saddexaad oo ah measures of dispersion wax la yiraahdo. Measures of dispersion ama measures of variability ama spread of data. Oo macnaheedu tahay dhaatadu inta in leg bay meenka ka durugtay haday tii hore ay dhexda ku ururaysay tan wax la raadinayaa dhaatadeenu inta bay meenka hareeraha ka maraysa ama inta bay fidsan tahay oo normal graph-ka ku fidsan tahay baa dispersion marka fiditaanka iyo baahitaanka dhaatadeenu ay baahaso ayaa la oranayaa dispersion casharkaas aan maanta ka hadli doonaa baa in 3.3 waa chapter ka saddexaad qaybtiisa saddexaad the measures of dispersion baa nidhi marka waa maxay dispersion baynu qeexanaa waxa dispersionku is also sidoo kale koorid wax loo yaqaan isbir waafid intii dhaatadu fiday bay hareeraha u kala fido ayaa loo yaqaan dispersion binary and it is waxa loo it is refers to waxaana loo dhiliyo loo tixgeliya how spread intee fidsan tahay out of set of data around the mean marka meanka loo eego meanka la soo saaro or medianka ama marka la soo saaro intee bay ka durugsan tahay oo hareeraha ka xigtaaba loo noqonaya tusaale ahaan haddii nidaahno haddii normal graph-keenii saw soo qaadano oo aan normal graph-ka waa sidaa daas normal graph normal graph-ka haddii meanki iyo moorki medianki baa halka ku dhacaan daas mean and median iyo medianki halka dhacayaan wax la raadinayaa waxa weeye dhaatadu intee bay erida tagsa oo spread sameeyaysa fidsa intii maanta raadinayna waa spread of data dhaatadeedu inta bay fidsan tahay marka loo eego meanka ama medianka intaas ayaa dispersion ama variability ama spread baa leedahay waa yahay marka markeenu soo saarnaa hadaba kuwan waxa sheega kuwa hore waxa sheegay meanka iyo moorka iyo medianka waxa sheegayeen central tendency buu ka hadlaynaa iyo kuwan ayay ku waxa sheegayaan inta bay dhaatadu fidsan tahay inta bay dhaatadu ka duwan tahay meanka hareeraha ka jirta marka waxaan the four main types afarta type ee ugu muhiimsan hadda marka dispersion kala soo saaraya waa afartaas ee buugeena ugu yala arday ka koowaad waxa la yiraahdo range ku waa soo waa farqi dhaatada ka ta u yar iyo ta u weyn inta u dhaxeysa ayaa la yiraahdo range kala badna waxa la yiraahdo absolute mean deviation oo deviation ku waa ilasho waa inteeba meanka uu ka ishay hareeraha way waxaan yiraahdo absolute mean deviation baa la soo saaraya marka saddexaad waxaan soo saarnaa waxa la yiraahdo variance inuu arki doono ama kala duwanaanshaha ayaan soo saari doonaa kas u dambeeyay waxaan soo saari doonaa waxa la standard deviation oo marka variance iyo kala duwanaanshaha dhaatadu boto waxa la sameeyay standardize loo xididka laga saaraya si loo yareeyo kala duwanaanshahaas kas ay loo yiraahdo standardize ama standard deviation afartaas sheebayna ku hadli doonaa hadii la raato beginning waxaan ka koodo waxa range kala badna waxa la yiraahdo absolute mean deviation ka saddexaadna waxa la yiraahdo variance ka anna waxa la yiraahdaa standard deviation afartaas ka kooban yahay pointigeena aynu ku dhiganay measures of dispersion way ki code baynu soo qaadanay arday waxaan range hore inuu soo aragno 1 baynu ku soo aragnay 3 baynu ku soo aragnay 4 kana waynu ku arkanaa wayay range waa maxay range ku hadana waxaan range ku waa the difference waa farqiga range waxa la yiraahdaa farqi iyo kala duwanaansho ama inta u dhaxeysa ay isu jirta distance ay isu jirta dhaatada keeda ugu yar iyo keeda ugu weyn marka waxaan the range ku is the difference waa farqiga between u dhaxeeya the largest to smallest dhaatada aad u badan dad eegaysa maxaa sameeynaysa waxaan leeyahay dhaatadeena leenisiyo kolba intaynu haysano ayuu baynu eegnaa largest geeda tan maxay hadana eegnaa smallest geeda maxay markaa ku sameeynaa difference waan kala jaranaa marka waxaan range ama farqi waxa loo yaqaan ama the range ku is the difference waa farqiga between u dhaxeeya the largest means largest value of data to yahe smallest value of data set formula waxay noqonaysaa range oo r ah is equal wuxuu la mid yahay largest value oo l oo soo gaabin doono minus smallest value on s soo gaabin doono marka r is equal l minus s bin oran doona example keenna kood waxaan niri
The weekly wages waa mushaharka weeglaha ah oo 5 office workers ay qaataan 5 qof oo office ka shaqeeya arwaas den balayri afa shanti balayni siiyay shanti mushahar ee weeglaha ah ama inahno lacagti qaadanaya weekly wage la yiraahdo halka salary la bilaha yahay marka wages ki balayni siiyay shanta office mid waxa 142.5 mid waa 150 mid waa 210 mid waa 170 midna waa 200 waxa la soo saaray hadda range farqiga u dhaxeeya kalacagta ugu badan qaata iyo kalacagta ugu yar qaata labadaas imisa u dhaxeeya ayuu sheegayaa range range wuxuu sheegayaa range wuxuu sheegayaa halka ugu hooseysa mushaharka qofka ugu hooseeya qaata ee weeglaha iyo ka ugu badan inta u dhaxeysa intee kale lacag badan inoo oran karna waxaan oranaynaa marka waxaan leenahay maxaynu haysanaa gifinkeena waxa weeye smallest value qofka mushaharka ugu yar qaata ee weekly waa kee waa ka ku shaqeeya 142 smallest value waa 142.5 largest value ku shaqeeyaa ku noqonaya saasi inuu yinaa dadka 200 ka ugu weyn 200 ka soo qaadana haddana inteebay kale lacag badan yihiin labadani ayay noqonaysaa labadani waxay kale lacag badan yihiin imanka labadooda kala jarnada farqiga soo baxaya markaasaan leenahay range ka oo ara mar walba waxaynu ku helnaa arday waa largest value oo ka ugu mushaharka badan halkan markii weeglay example keenna oo laga jiray smallest largest waxaan ku soo bedelnaa 200 ka ka weyn soo reesineena saana manage lagu soo bixin way smallest in dambaysineena oo ah 142.5 labada marka la jaray waxayna soo baxaya waxay noo soo baxaya 67.5 different ka u dhixeeya ama farqiga ama kala duwanaanshaha ku jira dhaatadaas ay mushaharka wages kaasi wuxuu noqonayaa ama inta isdheeriyay waxay noqonaysaa 67.5 bay kale lacag badan yihiin markaas aan leenahay farqigu waxa weeye ku jira mushaharka waxa weeye farqiga ku jira markay leegna ka ugu lacagta yar iyo ka ugu lacagta ay soo eegnay waxay noqonaysaa 67.5 kaas ayaa la range waxaynu gudbanaa pointigan labada ah absolute mean definition ka iyo sidoo soo saarno hal mar hadaan dul mar arday waxaan il pointiga waa kiis saddexaad bayna maranaa waa measures of dispersion baa la yiraahdaa waxa weeye dhaatadu inta ka fida mainka ayaa la yiraahdaa ay ku fidsan tahay normalka marka afar shay baa lagu soo saaraa inta u badan afartaas waxa weeye range absolute mean definition variance iyo standard deviation waxaan imi ka soo hadalay range marka range ku waxaan waa farqiga Soomaali farqiga baa la yiraahdaa magacni range ku waa the difference waa farqiga between u dhaxeeya the largest to smallest values in the data set maxaa lagu soo saaray range ka range ka waxa lagu soo saaray largest value ga oo laga jaray smallest value ga markasta markasta large ga soo horeynaya si aan laga tifkaaga gelin waa yahay example keenu wuxuu ka hadlayaa weekly wages wages waa sanad qaniba waa mushaharka la qaato weeglaha oo ay qaataan balay 5 office workers marka waxa la nisiiyay lacagtii qaadanayeen soo saaray farqiga ku jira waxa loo raawn largest value ga soo la soo baxna oo 200 ka smallest ga wala soo baxnay 142 baynu kala jarnaa bis ka ayaa noqonaya marka wuxuu noqonayaa intaasi waa range shanka waxaanu qaadanay range tii marka qaybta laad nuga waxa absolute mean definition waxa la raayay soo saarnaa arday absolute mean definition ka marka soo saarnaa waxaan isticmaali doonaa laba formula formuladaasi waa marku yahay aan grouped hadii la nasiyo data aan grouped arday oo la mean definition ka soo saara waxaan isticmaalnaa this formula hadii data la nasiyo ay grouped tahay table ku jirtana kaasan isticmaali doonaa sidaan ku arki doonaa labadan example way marka kood waxaan eegana waa maxay horta mean definition ku waxa the mean definition ku of a set of data is waxa weeye the average mean definition waxa la yiraahdaa arday waa inta mean waa inta datadu iyo mean ku ay kala duwan yihiin bal oranaya the mean deviation of a set of data is a average waa celceliska of the difference farqiga between u dhaxeeya each value god kasta oo datada kamida aan iyo meanka datada iyo god kasta oo datada kamidi intay kala duwan yihiin ay la mean deviation ama waxa weeyaan eelashada uu meanku ka eelanayo datada marka waxa mean deviation ku waxa weeye farqiga celceliska farqiga u dhaxeeya god kasta oo dhaatada kamida iyo miinka guud ee dhaatada laba formula leeyahay mid waa ungrouped midna waa grouped taa waxa isticmaalaysa hadii dhaatada lagu siiyay tahay ungrouped oo lagu soo saar mean deviation waxa isticmaalaysa formuladan hadii dhaatada lagu siiyay tahay grouped oo la mean deviation soo saarna taas ay isticmaalaysa oo meesha frequency baa soo gelaya tani waa maxay waa sum waa isu geynta values minus mean absolute value divided by number of
failure. Inta waxay u taagantay number digit. Agas waxay u taagantay score iska ama godadka dhaatada haysto. Agas bar waa miinkii guud ee dhaatada. Example baa leenay define waxa soo saartaan the mean deviation of set tiradan ama xogtan ila 2 4 5 6 8 mean deviation ka soo saara. Arashan godadkan iyo miinku intay kala duwayeen soo saara. Maxaan u sameeynaa marka koowaad? Awalan waxa la soo baxnaa miinkii guud ee caadiga ahaa. Danda tana miinkeenu ka jaranay god kasto dhaatada. Marka solution baranaya arday waxaan aya first marka koowaad horta hey find mean. Mean kan hilay horta find mean. Miinkii guud baan soo saaraya. Miinkii guud arday waxaan ku soo saari jirnay x bar is equal sum of x divided by n. Waxaan isu geyn jirnay dhamaan waxaanu haysano inta yiin weyn u qaybin jirnay. Marka hadayna hanan laba oo godkeena koowaad oo loo geeyaa 4 oo loo geeyay buu noqonaya 5 oo loo geeyay 6 oo loo geeyay 8 oo loo qaybiyay 5. Inta markan isu geeyno hadayna labada isu soo geeyna waa 6 6 plus 6 waa 12 12 plus 15 waa 17 17 plus 8 waa 25 marka waxa inoo soo baxaya 25 divided by 5 intaas maxay noqonaysaa marka waa 5 halka maxay noqonaysaa miinkii guud baan helay waxaanu raadinaynaa kan maaha waa kan iyo dhaatooyinkani intay kala duwayeen baa laynaga rabaa inta markan soo saarno waxaanu soo saarnaa haddaba wixii leena weydiiyo mean deviation. Mean deviation ka waxa loo soo gaabiyaa MAD ama MAD waa mean absolute deviation. Maxaan ku helayaa? Waxaan ku helayaa sum waa absolute value. Labada calaamadood ee leeyahay absolute value waxa ka saaran negativity-ga iyo tirada ka saaran positive mar ka dhigayaan. Dadana waxay noqonaysaa waxa soo qaadanaya godkayga koobaad waa maxay? Waa 2 laga jaray baan oranaya miinka ii soo baxay oo 5 loo geeyay waa average plus absolute value. Godkayga labaad waa 4 laga jaray baan oranaya 5 oo miinkii guuda loo geeyay baan oranaya. Godkayga saddexaad waa 5 laga jaray 5 loo geeyay baan oranaya. Godkayga afraad waa 6 laga jaray miinka guud loo geeyay godka u dambeeya oo ah ay laga jaray miinka guud dhammaantood loo qaybiyay baan oranaya n oo ah 5 waa yahay. Labada hadaan kala jaro halkaas saddex baa soo haraya waa sum. Marka waxa noqonaysaa labada kala jaro waa 3 plus marka minus ki mee marka labada kala jar minus 3 bay hanlayd labada calaamad ba ka saaraya absolute value plus 3 baa la qaadanaya. Labadan kala jar waa 1 way labadan kala jar waa 0 labadan kala jar waa 1 labada u dambeeya kala jar waa 3 loo qaybiyo rala 5 way hay 3 halu geeyo waa 4 4 na 4 u geeyo waa 8 halka marka maxay naga soo baxaa 8 divided by 5 oo noqonaya 1.6 way 1.6 sadan waxa noqonaya waxa leenahay dhaatadeena god kasta oo kamidi wuxuu ka duwan yahay miinka guud 1.6 marka dhaatadeena waxa ku jirta ilaasha ah 1.6 1.6 bay ka ilaatay miinkii ahaa 5 ka ka ayaa la oranayaa mean deviation waa ka kaasina waa mean of data. Marka mean of data iyo dhaatadeena godadkeedu waxay kala duwan yihiin baan leenahay 1.6 kaasas soo noqonaya. Haye example keenow dambeeyay hadda ardayna eegno waa sidoo group rate formula kala isticmaalano waxa lay find soo saar mean deviation of the frequency table ka mean deviation soo saar asagana sidoo kale waxaan ayaa marka koobaad first baan oranaya waa first find mean horta meanka guud baan soo saaraya marka koobaad mar walba waa in miinka la soo baxdaa. Hadda miinku marka guruur yahay waxaan isticmaali jirnay waxa leenahay miinka waxaan isticmaalanaa imaka sum of f of x times sum of f taas formula waa mean for group data. Waa maxaan sameynaa waxaan sameyn jirnay waxaan isku dhufan jirnay score ka iyo frequency ga dadna way isugu geyn jirnay waxa leenahay intani waxa noqonaysa waa 2 times 2 plus waa 4 times 4 plus waa 7 times 2 plus waa 8 times 2 whole divided by waa 2
a total frequency two plus four plus two plus two inta maxay nagu soo baxa way labadaas ku dhufa waa afar labadaas ku dhufa waa lix iyo toban lix iyo toban afar uga waa labaatan halkaa maraya labadaas ku dhufa waa afar iyo toban waa afar iyo soddon afar iyo soddon waxaad u geysaa lix iyo toban that's a fifty afar bay two plus four waa six two plus two waa four four plus six na waa ten halkaa maxay nagu soo baxay miinkeeni inuu soo baxay five that's a mean waxaanu haysanaa miinkii guud baynu haysanaa maxaa laakiin laynaga rabay mean definition hadda imikan galana hadda hawsha waxaanu arday soo saarnay miinkii guud ee dhaatada oo mean for group data waxay noo soo baxay five five ka inoo soo baxay waa miinkii guud ee dhaatada inaan say lahayd groupkaay laakiin ninka waxa layna weydiiyey mean absolute value ama mean definition baa layna weydiiyey sidoo kale mean definition soo saarnaa markii group tahay markii arday group tahay ee lagu mean definition soo saar waxaad u baahan tahay table-ka inaad table-ka laga sameeyso adiga ku soo kordhinaya kolomo kale oo ka duwan waa yahay waxaan soo qaatay scores-kaygii baan soo qaatay scores-kaygu waxa ay kuwa sare waa 2 waa 4 7 8 waa scores value frequency-gina waa laysiyo waa 2 4 2 2 waa yahay halkan waxaan soo dhiganayaa marka koowaad waxaan sameysanayaa column aan ku qorayo mean dhammaan intaas oo dhan kan intan mean-keedu waa kan column kaas oo dhan waxaan gelinayaa mean-kii soo baxay oo shana way tartan markan joogo waxa bilaabaya inaan soo saaro wax loo yaqaan definition halka waxa la definition waa definition waka definition ma soo saaraya way definition kaygu muxuu noqday definition kaygu waa value kasta oo laga jaray meanka waxaan kala jarayaa marka value ba la yiraahdo 2 waxaan ka jarayaa meanka oo 3 ee waa xs waa score laga jaray mean waa xs bar waxaan ayaa 4 waxaan ayaa 2 laga jaray 5 marka ma ministry bay noqonaysaa hadaan hore ayaa 5 laga jaray 1 like 5 laga jaray 4 waxay noqonaysaa minus 1 marka miinka xagga maraya saada rada minus 1 bay noqonaysaa way halkan waxay noqonaysaa waa 5 7 oo laga jaray 5 waa 2 positive way waa 8 oo laga jaray 5 waa 3 waye inta waxaan ku sameynaynaa inta waxaan ku sameynaynaa inaynu absolute value gelino si aynu uga saarno calaamada minuska halka markii aan absolute value gelino positive 3 bay noqonaysaa halka markii aan absolute value gelino positive 1 bay noqonaysaa halka markii aan absolute value gelino 2 positive bay noqonaysaa halka markii aan absolute value gelino 3 positive bay noqonaysaa waye laba shay baynu u baahanahay san formulada aynu halka ku soo aragnay markii group yahay absolute mean definition ku waxa la isticmaalaa inay x minus x bar times frequency divided by n taas ee formula taas ee isticmaalna haje taas fm okas taas ee isticmaalna way hay waxaan marka soo qaadanna total frequency ga la soo baxna total frequency ga inoo n u taagan ka inaan ku bedeli karnaa waxa soo geeyna 2 iyo 4 ka waa 6 labadana way soo geeyna waa 4 4 6 soo geeyna waxa noqonaysa 10 ba halka ay noo soo baxayo way maxaa tabaan kale u baahanahay waxaynu u baahanahay absolute fin mean definition keenna ayaan waxaan ku soo dhufanaa frequency ga halka 3 waxaan isku dhufanaa marka 3 times 2 labaas isku dhufanaa 3 times 2 labaas isku dhufanaa halka wixii naga soo baxay ayaan frequency geena ku dhufanaa halka halka naga soo baxaya waxay naga soo baxaya 2 times 3 oo 6 halkan maxay isku dhufanaa waxa isku dhufanaa 4 times 1 halkan maxay naga soo baxaya marka 4 by naga soo baxaya waa yahay halkan maxay isku dhufanaa 2 times 2 baa isku dhufanaa that is 4 ka soo waa 4 afur halkaas waa 4 waa 2 times 2 4 way laba isku dhufanaa waa yahay halkan maxay isku dhufanaa 3 times 2 halkaasina waa 6 way kaawni sugeeyna halka 10 bay naga soo baxay halkana waa sugeeyna halkana waxay naga soo baxaya labada ay sugeeyaan waa 10 labada ay sugeeyaan waa 10 marka 10 10 u geeyna qas waxay noqonaysaa 20 bay noqonaysaa way halka maxay la soo baxnay total frequency geeyna la soo baxnay halkana maxay la soo baxnay waxa la soo baxnay value oo laga jaray mean ka oo lufta frequency ga halkana maxay naga soo baxay marka 20 bay naga soo baxay way marka waxaan isticmaalnaa formuladeeni marka maarka waa ama mean definition wuxuu ku soo bixi jiray sum of absolute value x minus x bar
times frequency differ by n or sum of frequency was same in taas re waxay noo soo baxay 20 way halkan maxay noo yaala 10 ama waxa qoyn ka soo baxaya just 2 only this focus hal mar hadan dumar arday marka la yiraahdo mean deviation soo saara ayadoo group ida hawl badan u baahan tahay ko way mean kaaga la soo baxdo adigoo mean ki group ka ku soo saaraya way naga qaab ka soo saarnay waxa la sameen jiray waxa la isku dhufan jiray score ka iyo frequency ga wana la isku geyn jiray waxay noo soo baxday halkaasii mean keen 5 bay noo soo baxay 5 ki waxaan ka jarnaa dhaata kasto inuu haysano marka labada waynu kala jarnaa -3 labada waynu kala jarnaa -1 labada waynu kala jarnaa 2 positive labada waynu kala jarnaa 3 positive inta markan absolute value gelin halkan waxaan qoon sax ka baxsa negativity ga marka 3 1 2 waxaan qoon sax 3 waxaan isku dhufanaynaa frequency ga iyo waxaan isku dhufanaynaa qaybteena absolute value ku jirta labada isku dhufan waa 6 labada isku dhufan waa 4 labada isku dhufan waa 4 labada isku dhufan waa 6 taasina si wada geyn waxaan soo baxaya 20 marka inta la soo baxno labadana baynu soo qaybinaynaa waxa leenay mean absolute value definition ku wuxuu ku soo baxaa halka wixii iga soo baxay oo 20 ah iyo halka wixii iga soo baxay oo tana oo la isku qaybiyay labada sidoo kale isku jiro tuba soo baxsa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh